đồng ý anh والله socotaan berber waxa ka socda dowladdu runtii dadku u sheegmaysa anaga dadku u sheegayna in badan baanu qaylinay waxaas markii soo socdeen baanu qaylinay reer somaliland baanu la hadalay waana la yaabo waxa la yisiri dee sala caleed dee nimanku meesha dayga sheeganaya wataa maanta baa arkaysaan waxaan idiin sheegayaa mid ba idinkaga filan waxaan iminka imaaraadkan iyo waxaan hal qodob ba idinkaga filan maxamuud xashu bakhirta in uu xasan sheekh maxamuud saxeexa heshiiska saldhigga soo ma saxeexa balle maya waxaan idiin sheegayaa berigii hore dowladdii cabdiraxmaan tuur markuu dhacay keligii baa yidhi shaksiya baa yidhi war anigu federaal baa ilaa aboon hadda waa isagoo shaksiya ma oran reerka uu soo shiro weynoo federaal innagana innagoo maamulkii ina haystay ayaa waxay ka soo saxeexeen xasan sheekh maxamuud heshiiskii wasiirkii madaxtooyadaana afkiisa nooga qiray haddana hadhi habeen waxay leeyihiin qoladaasa ayaa federaalahoo ku socota xagga horta in wax layna cabsiiyo soomaalilaada wax layna cabsiiyo waxaa idiin daliila horta dee waa taa madaxtooyadeenni way guurtay xamar baa laynaga xukumaa heshiiskan dubay laftiisana xamar baa laga saxeexa hadda balagaada innagu waa dilaynin qoladeennu madaxdaadu marka iyadu madax mustaqilato madax bannaan ayay iyaduna wax qaadataa dadkana wax u reebtaa markayse dilaalin tahay oo dal kale wixii qaadanayo intii yareedu shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan shacbigu waxba uma reebayaan marka horta ta inagu dhacda waa taa saddex dilaal baa inagu dhacay berbere markaa waxba uma xadhin shacbigii waxba uma xadhin tayna qabsatay taa wey maantaaday xaqiiqadii timi milyan iyo shan boqol berbere jooga sarifkiina sideed iyo sagaal uu marayo maanta mamayusux uu ku caba mise uu ku noolaadaa markay yidhaahdeen waanada sidaas heshiiskeedii maahana wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa balde waan idiin sheegay iyadaa qabsatay meesha dp weyn ma haysato xukuumaddana qabsatay ujeeddo kalaanay kalahay annagu haddaan reer berberina waa ognay laakiinse shacbigu ma oga umana sheegi karayno laakiinse way ogaan doonaa maalintay qaraxdo ayay ogaan doonaa sallax caleh taas horta waa taawe waxaana idiin sheegaa saa gudoomiye idiin sheegay dee xildhibaanku waana xildhibaankaygii waana xildhibaan waana jiifkayga aninka waanu ayidsannahay kacdoonka iyo gadoodka shacbiya reer berbera annagoo kaga wakiila ummadda reer berbera kaga wakiila waanu taageersanayna waanaanu ayidsanna dadkaasuna xuquuqdoodii sida ugu dhaqsaha badan leh inay u helaan weey daadeer xukuumaddanu kama xoog weyna tf weyne haddii edaab u socon weydo waa laiska hor iman dee yaa haddii edaab u socon weydo hadday dadka istiraahdo ku tuman wallaahi baanay ku tuman karin iyo billaahi talaah kuma tuman karto edab waa servant khadam weye iyagaa khaadimiina oo shacbiga awoodda leh maaha shacbigu shacbi la adoonsado la qabsaday maaha dastuurkeena way aragteen awoodda ugu sareysa ee qarankan waxaa leh shacbiga soomaaliland shacbiyow waa diidi kartaan wixii xuno laydinma qabsan iyadaana iska tegi idinku tegi maysan taasuna waa taa weye waxaana leeyahay xukuumaddan aynu dhabdhabayna khiyaamo qaran bay ku jirtaa khiyaamo qaran bay gashay waddankii iyadaa wareejisay hadal yar baa ku ninteen reer somali reer dhano reer somaliland ya inana kiir waan wareejinay oo saxeexaysii ee barya iyo farmaajo adeega waa maqlaysa hadalkiisa waxaan kaa codsanayaa madaxweyne madaxweyne aygiibaa wada saxeexay xasane madaxweyne noo tixi bal adeegata marka waynu falanay baan idin idhi wallaahi waynu falanayo bilaahi ilaah maanta waxa laaliyo waxay madaxtooyada sharaf iyo karaamo ay ummaduna hayaan ma jirto marka waxaan anugu leeyahay shacbigu ha tashado haddii la waayo xukuumad ummadda ka naxda shacbiga go-aankiisa ha gaaro ha tashado
وانا سنة عندي شيء جاي وبالله توفيق.